xafladda daafurka mashruuca runtu waa nabad ayaa lagu qabtay Hotel Royal ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xafladda oo ay soo qaban qaabisay Manal Relief Foundation oo gacan ka helaysa hay'adda Sentinel Project oo fadhigoodu yahay wadanka Canada ayaa looga hadlay nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolka Mudug iyo sidii looga gudbi lahaa wax kasta oo ku saleysan khilaaf. xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland, culumadiin, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween, saxafiyiin, ururada bulshada rayidka iyo waliba kuwa ka shaqeeya nabadda gobolka Mudug. ugu horeyn xafladda waxaa daafuray Maxamuud Maxamed Cabdulle iyo Xafse Cali kuwa oo ka socday hay'adda Manal Relief Foundation iyagoo warbixin ka siiyay ka soo qaybgalayaasha mashruuca maanta ay ka hirgeliyeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. mashruuca maanta ay ka hirgeliyeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. hay'adani waa hay'ad gudaha wadanka Soomaaliya ka howlgasha mashaariic kala duwan ay wadanka gudihiisa ka qabataa oo ay kamid yihiin waxbarashada, horumarinta bulshada, cilmi baarista iyo u doodida xuquuqda aadanaha, cadaaladda iyo arrimaha amniga iyo nabadda. haddii aan sidoo kale wax yar oo kooban sharxo mashruucan afka qalaad waxa lagu yiraahdaa trust is a peace, runtu waa nabad. mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariicda caadiga ah ee hay'adda Manal Relief Foundation ay ka wado wadanka gudihiisa, walow uu yahay 6 bilood ugu horeysay oo tijaab ahaan loo fulinayo Puntland iyo Galmudug. mashruucan waxa naga caawinaya hay'adda lagu magacaabo Sentinel Project oo fadhigeedu yahay dalka Canada. mashruucan Puntland, hay'adda Manal Relief Foundation iyo Galmudug baa si wada jir u wada fulin doona. mashruucan wuxuu awood saarayaa awoodsiinta ama la shaqaynta ururada bulshada oo ololayaasha nabadda, odayaasha dhaqanka oo nabadda ka shaqeeya. wuxuu kaloo barnaamijkan waxa weeye wax ka qaban doonaa ama ka hortagi doonaa wax kasta oo ka hor imaanaya nabadda, sida dacaayadaha beenta ah oo abuuri kara isku dhacyo bulshada dhexdeeda. ka shaqeynaysa barnaamijyo badan oo isdhexgalka bulshada ah. objectiveyada aan ka leenahay waxa weeye si sare loogu qaadi lahaa isdhexgalka bulshada iyo si loogu hortagi lahaa kuturkuntaanka sababaya isku dhacyada bulshada. waxaan ka qayb galaysaa genderska qaybta dumarka, in hooyooyinka dhammaan waxaan bulshada qaybaheeda badan dumarka ay ka shaqeeyaan. dhanka kale qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka qayb gashay iyo odayaasha dhaqanka ka socday maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa iyaguna xafladda ka hadlay. anaa si kaliya laab soo dhaweeyno, waxaan leenahay ku soo dhawaada gobolka Mudug, ku soo dhawaada gobol dadkiisa iyo maartay dhalinyaradiisa iyo haweenkiisaba ay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan nabad. hay'adda Manal oo rabta inay ka howlgasho deegaanka ama gobolka Mudug Puntland ama Galmudug labadaba. haddaan nahay dhalinyarada waxaana deeqday kelmadda ah runtu waa nabad. garabkiinaan taagana waa idin la shaqeynaynaa Manal Relief. runtu waa nabad, waa dhab, runtu waa nabad. dadkaana u jeedaan ma aha Gaalkacyo dhan, mana aha Galmudug iyo Puntland dhan, laakiin waa dad laga soo xulay oo indhihii ah ama bulshada wakiilo u ah oo gaarsiin doona insha Allah wixii ay qabtaan ama wixii arkaan. iyo maalkoodaba Ilaahay kala xarimay oo islaynaya ehel ah, isku laynaya wax aan waxay yihiin aysan jirin. waad garan kartaan dhibaatada ay leedahay, farxumada ay leedahay iyo xanuunka ay leedahay jirtay. runtii waxaan u mahad celinayaa dadkii aadka uga soo shaqeeyay in Gaalkacyo maanta ay heerkan soo gaadho oo mas'uuliyiinta halkan fadhida ay ka mid yihiin. waxaan leeyahay wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay baad ka soo shaqeysay. ugu dambeyn xafladda waxaa soo xiray duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland, injineer Maxamuud Cabdi Nuur Aadan, isagoo uga mahad celiyay hay'adda Manal Relief Foundation arrimaha ay ka wado gobolka. dadka reer guuraaga ah oo gobolka Mudug degan meel ka mid ah ay isqoonsadaan oo wax yar ka dhexdhacaan in markiiba live loo soo geliyo mikrofoonka laba oday oo isku jawaabaya. maanta arrintaas ma aanan maqal, mana aanan arag.
17 bisha Febraayo 3 qof baa ku dhintay bariga gobolka Mudug saxaafadda tabisana ma jirto aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa saxaafadda haldoorka ah oo maanta hoggaanka u ah nabadda gaalkacyood dhalinyarada ururada haweenka odayaasha nabadda waxaan rabaa inaan madasha taranoo ka faa'iideysanayo ugu bishaareeyo ummadda reer gaalkacyood iyo haldoorka halkan fadhiyaba in odayaashii dhaqanka oo runtii tiir dhaxaad u ahaa dowladnimada iyo wada noolaanshaheena inay go'aamiyeen qof kasta oo ku dhinta sifa khaladan oo isaga dhinta labada muxuu ahaa walaalaha ah ee gaalkacyo wada degan in magtii ilaahay jiray lagu kala qaato maxamed cabdullaahi CD warbaahinta dalsan gaalkacyo